أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسودوا هذا ورك صباح نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً نتا نوقع عصبتها سبسكرايب ساركم بيلك فرد هو ورك يقدم بيي وصباح نمي التلاذة وخذبا حساسي أي نوصص عدو فضلاً نلاتشوك حوق علوس قرقور أو كفر تاي قرب كي فرماجو إيا سياسة ديس عصب أو للايابي iyadoo toos loo gudagalay arimaha doorashooyinka ayaa hadda waxaa soo baxay warar sheegaya in kala jiidasho ku bilaabatay dhinacyada haldoonka ah ee musharaxiinta madaxweynaha waxaa ka xoog badin doona doorashada xilibanada oo lacag badan gelinaya sidii ay guul u heli lahaayeen golaha shacabka federaalka Soomaaliya afarta kursi ee ugu dhaqaalaha badan doona waa kan Mahad Salaad Cabdiraxmaan Odowa iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur 30 milyan iyo wasiirkii hore waxbarashada xiliban go'dax bare kuwaas oo afartuba ay heystaan ballanqaad xoog فرماجة ايا دون ايا ان افر تاسي عر ايا دول او لغو ايا اسلام مركاسي نقرش والبا او كوبا حبو رقاسي ايسان صولابان مدهوينها الدولت قبلية كغل مدوك احمد عبد كاري قور ايا الله شاقي انو كباحي ساحة دين نباد اي نولل قور ايا الله شاقي انو هشيز غار اي لغل اي مشرح كميد اي كوا معارد كا انكستو مغي عيسى آنسي رسمي الله شاعين حل بانا دا كايمان ايا قل مدوك ايا كميد اه كوا او كو حساب تم ايو مدهوينها وقتي سادة مادي محمد عبد الله فرماجو انو هل كاسي حل بانا بدن كهلو قرشها اوغو ويني في الصومالية ايا اه ان لفت غرين قور ايا علي قود لابي حل بانا اوغو بسليان عدود كودا لغو حساب تمو هاسي يشي galmudug ayaa saladii nabad ee nolol ka sii dhacaysa sidoo kale kulankii Xasan Cali Qeyre iyo Cali Guudlaabe ku yeesheen laba maalin ka hor Turkiga ayaa shaki kala abuuray markii Qeyre uu Hirshabeelle ka dalbaday xilibanada inuu ka taageero isla markaasina xilibana Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre taageersan ay Hirshabeelle ka soo baxaan dawladu ay qadar ka mid tahay ayaa u xusul duubaya sidii ay ku soo celin lahaayeen madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay xiriir wanaagsan leeyihiin hadii Farmaajo soo laabto waxay ka dhigan tahay in wax badan ay isbedeli doonaan oo siyaasad iyo saaxadda caalamka la leeyahay Soomaaliya isla markaasina madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aaminsan hadii uu mar kale soo laabto in mar kale la arki doonin siyaasi asiga la tartamay isla markaasina uu ka dhigo mid dalka ka carara mid dambi oo ku ooga mid oo weeraro mid oo dilo si kastaba ha ahaatee qorqor ayaa iminka waxaa la leeyahay saladii nabad iyo nolol waa uu ka fakaday dhinaca kale xiisadda dagaal ee maalmihii u dambeysay ka taagnayd degmada Buuleburta ayaa ka sii dartay kadib markii uu maamulka degmada ee gobolka Hiiraan uu xeelad ugu soo gacan dhigay rag ka tirsan maleeshiya beeleed uu dagaal kala dhexeeyay ciidamada ammaanka sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha degmada Buuleburta waxa uu maamulka gobolkaasi kula kacay qiyaano weyn kadib markii uu ka dalbaday in loo yeero raggii dhowaan weerarka ka fuliyay saldhigga booliiska ee degmadaasi odayaasha oo raacay soo jeedinta maamulka ayaa u yeeray tobaneeyo ka mid ah maleeshiyaadkii si xiisadda xalkama dambeys ahi looga gaaro kuwaasi oo markii ay kulan xal raadin ahi ugu yeereen isla markiiba xabsiga loo taxaabay wararka ayaa sheegayaan afar ka mid ah raggii weeraray saldhigga la xiray kadib markii kulan xal raadin ahi loogu yeeray iyada oo taasi ay ka caroodeen qaar ka mid ah maleeshiyaadka ay ishayeen ciidamada waxaana loo sheegay in la qanciyo oo arrinta la xalinayo kadib markii aan geynay ayaa waxa uu maamulka nooga baxay ballantii ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha degmada Buuleburte waxay ugu baaqeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle inay xiisadaani soo faragelyaan si uusan dhibka intaasi ugu sii badan dhinaca kale maxay tahay tallaabada ay qaaday xukuumadda Roble ee Farmaajo ku ammaanay madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa habeen hore madaxtooyada ku qaabilay xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo maamulaha shirkadii dorra dalka Itoobiya u dhoofisay kalluunka kadib markii uu dhacay heshiis ay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhaafsanayaan kalluunka iyo qaadka laga keenay Itoobiya Farmaajo waxa uu soo dhaweeyay heshiiskaasi isagoo xukuumadda ku ammaanay waxa uu ugu yeeray awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeena ay kor u qaadayso dhaqaalaha dalka fursadaha shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo heer nololeedka shacabkeena Soomaaliyeed ayuu yiri fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media fadeexad culus xubna ka tirsan guddiga doorashooyinka oo lagu eedeeyay inay yihiin rag dambiye qaranka galay dalka Soomaaliya sargaal sare oo ka tirsan ciidamada gorgor oo la dilay Sheikh Sharif Sheed Ahmed oo hadlay afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle ayaa sheegay inay dad dambiilayaal ahi ku jiraan guddiyada doorashooyinka qaranka gaar ahaan xubnaha Jubbaland ku matalaya guddiyada doorashooyinka afhayeenka oo ka soo muuqday warbaahinta ayaa sheegay inay dadka ugu digayaan waxa lagu sheegay buu yiri guddi doorasho oo laga soo diray magaalada Kismaayo
دقنين وحان أمد صوماليا دل يدبت باوغد دي غينا وحان لغو شيغي قد دي دورشا او لغا صدري مغالا دي كسمايو لغونا مغا عدري قد دي دورشا اي كهير دولد غوبلات اي جبلان وحين اددك جبلان دقن اسوي دين ايان ابيسط لل اسو اكي سيسي بيددك اللي ساي دولد دي صوماليا دما اندالا اضحي ميسا صومالي نمدا كبادتاي ايو يري افحينكا Afayenka ayaa xubnaha ku sheegay inay yihiin gudigi madaxa banaana ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubaland ee 2 sano ka hor soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Jubaland isla markaana qabtay doorashadii dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe 22kii bishii Agoosto ee sanadkii 2019 kuwaas oo ku eedeeyay inay dhibaatooyinka geysteen deegaanada Jubaland Rufla ayaa sheegay in aan dawladda federaalka Soomaaliya laga sugeynin inay dadkaasi gudi doorasho ugu dhigto sida uu yiri dadka oo ay ahayd inay gudiga doorashada noqdaan kuwa aan shisheeyaha u adeegin ugu dambeyntii taliyaha waxa uu yiri waxaan doonaynaa dad nadiif ah oo Soomaali ah oo dawlad ajnabiya jaajuus u ahayn oo dhulka difaaca in la keeno oo aan dadka gudiga doorashada looga dhigin dambiilayaashii intaas oo dambi ah geystay ayuu yiri dhinaca kale warar kala duwan ayaa ka soo baxay toogasha xalay magaalada Muqdisho loogu geystay sargaalka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo ay tababartay dawladda Turkiga sargaalkani oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Yarami ayaa waxaa lagu dilay gudaha degmada Wadajir sida ay warbaahintu xaqiijiyeen ila wareedii lagu kala soo yahay Wararka ayaa sheegaya in kooxo ku hubaysan bastoolada ay marxuumka toogasho ku dileen iyagoo kadibna goobta isaga baxsaday marxuumka ayaa waxaa la sheegay in xilliga la dilayay uu ku sii jeeday hoygiisa oo ku yaala xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dilka kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamada ka tirsan kuwa amaanka ee dawladda Soomaaliya kuwaas oo meydka ka qaaday halkaasi Maxamed Cali Yarami ayaa ahaa sargaal dhalinyaro ah oo firfircoon kana tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed weli ma jirto wax hadalayo ka soo baxay shallaamaha amaanka Soomaaliya ee ku aadan falkaasi dilka ahi muddooyinkii la soo dhaafay waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay falalidi ku ah amniga sida dilal qorsheysan iyo qaraxyo oo ugu dambeeyay kii xalay ka dhacay agagaarka isgoyska Taleex ee degmada Hodankaasi oo geystay khasaare kala duwan dhinaca kale madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo sidoo kale guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa war ka soo saaray dastuurkii u horreeyay ee Soomaaliya ay yeelatakaasi oo ku asteysna muddo 6 sano ka hor maanta oo kale Sheikh Shariif ayaa ku suntay maalintii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed ay afti u qaadeen kuna ansixiyeen dastuurkii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay inay tahay maalin ku weyn dalkeena waxa uu yiri maanta oo kale 6 sano ka hor waa maalin ku weyn dalkeena waa maalintii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed ay afti u qaadeen kuna ansixiyeen dastuurkii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 20kii Juun 1961 ayuu yiri waxa uu ahaa mid ka mid ahay dastuurada heshiis bulsho ee caalamka ugu fiican qaaradda Afrika oo aan ka tirsanaynay ka ahaa tusaalaha ugu fiicnaa balse gebi ahaanba la baabiyey markii militarigu ay afgembi talada dalka ku qabsadeen 21 October 1969 waxa uu hoosta ka xariiqay in dastuurka qabyada ahaa ee uu diyaariyey muddo xileedkiisu in ilaa maanta oo ka soo wareegtay 8 sano aan wax isbedelaha lagu samaynin 6 sano kadib maalintaasi qiimo weyn noogu fadhida maanta waxaan haysanaa dastuur qabyo ah oo intii aan xafiiska joognay aan diyaarinay hase yeeshee 8 sano kadib laba dowladood ay isbedeleen weli aan la dhammaystirin ayuu yiri ugu dambeyntii waxa uu ballan qaaday hadduu mar kale ku soo laabto xafiiska u sarreeya dalka in uu dhammaystiri doono dastuurka qabyada ah iyada oo lagu ansixinayo afti dadweyne sida uu sheegay waxaan ummadda Soomaalida u xaqiijinayaa haddii aan xafiiska madaxtinimada dalka ku soo noqdo hadduu alla idmo in naga go'an tahay sidii aan u dhammaystiri lahaa dastuurkaasi qabyada ah Soomaaliyana ugu samayn lahayd dastuur rasmi ah afti dadweyne lagu ansixiyo marka tirakoob shacab aan sameeyo ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo hami weyn ka qaba in talada dalka uu qabto mar kale dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka